qua anche per un'ora e anni. Il Michel Codur di Sinti Unica no, si dà il resto del manto di succedere. Quando Dio su un'ora e anni. fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa la horkeenay wax ka bedel iyo kaabis ay guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu ay ku soo sameeyeen xeerka shirkadaha caymiska waxana warbixinta xeerkaasi iyo wax ka bedelka ay ku soo sameeyeen ba mudanayaasha golaha wakiilada ka hor akhriyay xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyn oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda golaha wakiilada anoo ka duulaynaa ahmiyadda ballaaran waxaa maartay yahay mashruuc sharciga shaqalaha caymiska ee xukuumadda u soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan sidaana weyn waxaan ku rajaynaynaa inaad tirgelin doontaan soo jeedinaha la xiriira qofka mashruuc sharci ee ahmiyadda weyn ku leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yerokaa guddigu waxay wax ka bedel ku samaysay qodobada koowaad labaad saddexaad afraad shanaad lixaad toddobaad siddeedaad sagaalaad tobnaad koobi tobnaad laba iyo tobnaad saddexiyo tobnaad afariyo tobnaad shaniyo tobnaad toddobiyo soddonaad iyo afariyo afartanaad sidoo kale guddigu waxa ay ka saartay qodobada qoobka siddeediyo afartanaad saddexiyo kontonaad lixiyo lixdanaad ee ku jiray mashruuc sharciga halka guddigu ku soo kordhisay qodobo cusub waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobka koowaad iyo labaad loo bedelo sidatan qaybta koowaad oo qodobaha dhaca ahaa in loo bedelo qodobo guud qodobka koowaad oo ahaa in xigasho loo bedelo magaca xeerka xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka shaqada caymiska sababayn maadaama inta badan habdhigaalka xeerka loo adeegsado ciwaanka ah qaybta koowaad iyo magaca xeerka waxaa habboon in loo bedelo sidoo kale ku xusan si waafaqsan habdhigaalka xeerka sidoo kale xeerku wuxuu tirsi rasmi ah yeelanayaa marka uu golo sameeyo intaasi kadib mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhiga ku sugnaa waxa ay si weyn uga soo horjeestay in la gudagalo dooda xeerka shirkadaha caymiska oo ay ku doodeen in xeerka shirkadaha caymisku u baahan yahay inay fahmaan maadaama qodobo ka mid ah xeerku uu ka hor imanayo shareecada Islaamka anigu waxaan qabaa in xeerkan laga doodaa ma bannaana in la helo xeerku wax lagu caymilayay kale xukumayo la xelan mooyaan kani waa ki shirkadu ku aasaasnaayeen ka muhiimadiina waa kaa waa in horta kaa la helaa fikirkaa ayaan qabnaa in xeer kaa la helo kani waa xeerki shirkadu ku aasaasnaayeen cidda wax caynaysa iyo cidda la caynaya xeerkii kale xukumaya waa in la helaa fikirkaas ayaan qabaa golahana waxaan leeahay waxaad u dhaarateen ummadda wakiilka ka tihiin shirkada wakiil kama nihin maadaama culimmadu inaa isku khilaafsan tahay muhiimadda xeerkuna uu aad u weyn yahay marka waxaan xoojinayaa guddoomiye in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aan fahanno iminka qoraalka halka ku yaala waxaa ku cad inuu ingiliisha uu yahay loo soo turjumay soomaali waxaa halkan ka cadsan anaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer inshuura soo waddan kale oo keenkeedna loo soo turjumay waxyaabaha ugu muhiimsan inta halka ayada inuu sheego horta insuuranskan aanu qaadanay amba caymiskan waa kii cankeeha matakaafulba ma mid kala muxuu yahay xeerkan in laga doodo waxaa ka hor isla fahmo anigu in caymisku dhiyo garanayo marka maxaa ka doodaya aanmaxkaala in markaa la fahma ka horeyse waxyiinaa degdeginoo loodhan guryaha soo akriyo iskama soo akriyo toon cunta kusoo akrikaraya baaka marka anuga lagu doomiye arinkaa gu tag ballaansan shareecada uu gelayaa gaf ilaahayniina gafka geli ayuu ka tagday xagga xeerkani markaan eegnay inuu xeerku aad kumikantu yahay oo isku soo noqnoqonayo khiyaamo badanyo ku jirto anigu waxaan aaminsanaa mida lagu doomiyey salaamaalnahay waxaan inagu jiraynaynana waxa weeyaan inuu ku salaysnaado sharciga iyo diinta islaamka markaa inta wax kale oo dhan halkaa la dhigo horta maadaama khilaaf ka taagan yahay xeerkani ma xaaraan baanu soo waa xalaal in culummadu cadayso waxaanan ka shaqaynaynaa inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay taasaa la biisi noo ah sidii shaqsiciid sheegay in waxaan qabanaan ku weyn cadaab badna ama qurux badna
umadanaan halaagnaa marka waxaan soo jeedinayaa inaan loogu horreysiiyo intaan tala kale la gelin ta culmadoo culmadu beryaan cab ka soo saarto horta xeelkana waa xeel culus dabadeetana waxaa loo baahan yahay in shareecada islaamka la waafajiyo waxaa kaloo u baahan yahay in la waafajiyo dhaqankeena midda kale xeelkan wuxuu awoodo oo dhan siinayaa guddoomiyaha hay-adda wax walbana waxaa ku qoran xeel ba qeexi doona marka arrintaas hadda waxay noqonaysaa arrin adag tusaale haddaan usoo qaadano shirkadda shidaalka taraafika guuro leeda waa shirkada monoboliga ku haysata shidaalka oo qaaliyoobay oo laga wada warhayo haddii arrintana si dhib yar loo sii daayo xeelkaa shirkadaha caymis waxay noqonaysaa hadhow inuu dad shakhsiyaada gacantooda galo dabeetna halkaa dhibaata ay ka dhalato oo dadkii monoboli lagu qabsado marka waa inaan ka taxadirnaa inaynu dadkii caymis monoboliya u sumayno in la waajiyo la waafajiyo shareecada islaamka iyo dhaqanka aleen runtii ganacsi arrinkan waa ganacsi cusub oo waddankeena ku cusbaanaan qor waa consultation si faraa badan in la sameeyeynaa waxa weeye dad fara badan aqoon dheeraad u lahayn baa inta badan ayaa ka kala bixiyey wuxuu u baahan yahay dad ka soo shaqeeyey oo caalamka kale ka soo shaqeeyey inaynu consultationkeena ku darsano runtii xataa culimadu iyadoo ay ka bixisay talo haddana waxay u baahan tahay qof fiilkan ku jira oo isagu ku soo shaqeeyey marka waxaan odhan lahaa waa arkaysaan iyadoo weli xeerka soo bixin ayaa mashaakilaad badan ay durba dhaceen baabuur badan lagu joojiyey barbara la damcayn lagu bilaabo maaragtay in ay caymiskii bixiyaan marka runtii xeerkani maaha xeer sahlan waa xeer markiiba bulshadeena saameyn taban ku yeelanay waxaan odhan lahaa aynu iskashankiisa badino oo aynu runtii wakti badan kala qaato aan ahayn beriya saa dambe laakiin weliba dad expert loo doonaan u oran lahaa oo ka madax bannaan shirkadaha caymiska consultationka ugu badan ayaa halkan ku jira waxaa ka yimaadeen shirkadaha caymiska hadda jira ka waxaan lahaa anugu waa inaynu cid madax bannaan oo aqoon fiicanna leh aynu helaa kuwaasay markaa workshop bixiyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhankiisa guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed oo fadhiga shir guddoominayay waxa uu aqbalay soo jeedinta xildhibaanada waxaana uu sheegay in xeerkan la lafaguri doono islamarkaana mudanayaasha golaha wakiiladu ay si weyn u faaqidi doonaan maadaama uu qaranka iyo shacbiga somalilandba muhiimad gaara u leeyahay xeerkani hogaankeenu noqonayaa inaynu xeerka doodiisa dib u dhiganno sida ay mudanayaasha dhammaantood soo jeediyeen waxaan haddii isugu noqonaynaa guddidan aan ugu yeeraynaa dhaqaalaha iyo guddiga shaqaacada cidda kale aynu kala tashanayno waxa aynu tasha weydiinayno aan arrin ayada ah sidii hadda la sheegayay dadkii arrintan qoxu lahaan aan eegno arrinta culmada aan eegno mustafa oo kale hadda waxa uu ka hadlay welibada waa loo yeelay mustafe wuxuu leeyay warfahamkii mahalkaaba adag buu yidhi runtii waxyaabo dhibaatadan haystaan translationkan inagu dhacaya inta badan xeerarka hore inta lasoo translategaray lasoo qaataana dhibaato badan buu nagu hayaa oo xeerarkeenna oo dhan uu ka muuqdaa marka iyada laftigeed dayn wax ka bedelana waa laynan rabaa ibraahim jokar c b a t v hargeysa